qarax miino ayaa ka dhacay goob ilaa 18 kiiloomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Burco waxaana qaraxaas ku geeriyooday laba caruur oo walaalaha isla markaasna labadaas caruur ayaa mid kamid waxa uu ahaa 9 jir halka uu ka kalena waa 10 jir caruurtan ku geeriyootay qaraxan miino ayaa la sheegay in dhibashadooda koor ay labadaas caruurta walaalaha ay ku ciyaarayeen aaladaasi qaraxday ciidamada la dagaalanka miinooyinka gobolka Togdheer ayaa iyagu goobtaasi gaaray waqti kadib markii la aasay labadaas caruur ee ku geeriyooday qaraxaasi waxaana warbaahinta ugu warameen qaabka uu dhacay qaraxaasi marka ugu horeysa waxaanu nimi goob ay ka qarxeen waxyaabaha qarxa anagoo ah tiimka EOD-da ka shaqeeyo waxyaabaha qarxa ee gobolka Togdheer inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun halkan waxa ku geeriyooday laba inan oo la yiraahdo ilmo iimaan jaamac aadan labada inan ee yar mid wuxuu ahaa 9 jir midna 10 jir baa waxaan markii aanu wareysanay dadkii ama familkii meesha warka naloo sheegay waxa weeyaan waxaan waa yugso oo waxyaabo qarxa waxaanay ka soo qaadeen meelaha kamida marka waxaanay waa waxyaabo khatara oo dhulka dushiisa saaran waqti kasta waxaanu ka wacyigelinaa dadka dhibaatooyinka iyo waxyaabaha qarxa waxa ay leeyihiin marka reerkan halkan degani waa reer iska danyara tiradiisu ugu badnaan ilaa 5 qof ilaa 6 qof ahaa dadku badanaa waxa weeyaan waxa iska qabtaan magaalada waa meel magaalada imika meeshan lafteeda aanu taaganahay ay u jirto 18 kiiloomitir magaalada dhinaca bari ka xigta goobtan imika ay wax ka qarxeen marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun halkan aan joogno maanta waxa ku geeriyooday laba inan oo walaalaha oo midna 10 jir iyo midna 9 jir yahay qoyskii dhalayna saaka wax idii kama joogto taasi waxay muujinaysaa dhibaatada ka dhacday meesha intay leeg tahay marka hore aniga fursadeen ka faa'iideysanay waxaan leeyahay qoyska danyarta ee ciyaalka halka ay kaga geeriyoodeen cid allaale cidii muslima xukuumadda hay'adaha cid kasto islaami inay soo caawiso maadaama la sheegay sidaan xoogaal ku helay in ninkii dhalay caruurta iyo gabadhii dhashay labadiiba ay waasheen reerkiina laga daadguriyay saaka waan cid dhaqaaqda meeshii ka joogin inta markaan ka baxo dadweynaha waxaan u sheegaynaa waxyaalahan qarxa ee aanu had iyo jeer iskuulada iyo waxaan ku yiri magaalada iyo xafiisyada iyo goob kasta aanu ka sheegaynaa waa wax iyagu aan meel walba yaala waayo waa hubkii la riday oo isagu meel walba tagay geed walba waa yaala guri walba waa yaala meel walba waa yaala hadda sidaan wararka ku helayno waxna loo sheegayaa inuu ilmayaashan ay siteen labadan inan laba casho ka hor ay siteen shaygan oo ahaa waxaan ku yiri xabada jiibta la yiraahdo kadibna ay waalidiintood ku arkeen oo xalay ku calacalay odag markii waxay u yar u dhilmeen oo laha hadaan ka qaadi lahaa oo subaxii caruurta kaga tagay magacaygu waa Xuseen Daahir Ismaaciil Geedi goobtan shilku ka dhacay ma aan joogin laakiin waan ku dhawaa markii ay dhacday qaraxan miinaha waxyaabaha oo qarxa oo ahaa waan ku dhawaa muddadu waxay ahayd abaara 3 barkii marka dadkii soo cararay goobta yimi baan ahayn laba inan oo midna uu go'ay midna uu dhan yahay laakiin mid yahay ayaana ugu nimi meesha kabacdi kii go'ay waanu ururnay labadiina waanu aasnay xalayto marka intaas ayaan xogagaalka ah caruurta adeerkood baan ahay meeladaa baashaa way taataabteen waa waxay aladaha qarxa tabeetana labay ahaayeen waa laba inan labadiiba halkiibay ku dhinteen marka ilaahay u naxariisto eebaa duxuunkeeda leeyahay samir iyo imaano waalidkood ilaahay ka siiyo marka aladaha qarxa ha la iska ilaaliyo ha la iska ogaado eebaa duxuunkeeda leeyahay meeshii lagu arko waa in dadka loogu yeedhaa
ugu dambeyntii waxaa muddooyinka u dambeysayba kusoo badanayay qaraxyada miinooyinka noocan oo kale kuwaasi waxyeelo ballaaran u geysta guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer ilaa iminkana hay'adda u xil saarnayd miina saarista gobolka Togdheer ee Dahala Trust ayaan iyadu ilaa hadda wax ka qabanin qaraxyada miinooyinka kusoo badanaya guud ahaanba gobolka Togdheer waxaana hay'adda miina saarista gobolka Togdheer Dahala Trust ay kaga mashquushay saarista miinooyinka danag iyada gaar ah waa Maxamed Ibrahim Xasan Maxamed British shabakada caalamiga Wanaag News Bro